saaxiibayaal soo dhawaada muuqaalkeenan caawa waxaan ku dul istaagi doonaa 5 qodob ama 5 waxyaabood oo dunidan halis ugu jira inay ka sii dabar go'aan si fudud shaqooyin ay halis ku hayso tiknoolajiyadan casriga ah ee cirka ka shay waxaa jira shaqooyinka qaar oo ka sii cirib tirmaya dunida maadaama ay soo ifbaxday aalado casri ah oo qaban kara shaqooyinka xilli ay dunida ku sii tallaabsatay horumar weyn oo dhanka horumarinta shaqooyinka iyo wax soo saarkaba hadda iska jir shaqooyinka qaar ee qarka u saaran in la waayo sanadaha soo socda hadda muxuu yahay qodobka koowaad darawalnimada ayaa kamid ah shaqooyinka meesha ka sii bixi kara xilli la casriyeeyay gaadiidka dunida taasoo wax ka bedeli karta dhammaan sida loo hawlgalo waxaa jira malaayiin qof oo ku tirsan shaqada darawalnimada ama gaari kaxaynta oo cabsi ka qaba in arintana ay saameyso mustaqbalkooda sida laga soo xigtay xarunta Goldman Sachs dad lagu qiyaasay 3 milyan oo qof oo ku nool dalka Mareykanka ayaa halis ugu jira inay waayaan shaqooyinkooda maadaama ay soo korodhay tiknoolajiyada casriga ee lagu kaxeeyo baabuurta iswada isbedelada lagu sameeyay gaadiidka dunida ayaa sii ballaaday 25 sano ee soo socota waxaana yaraan doona shaqooyinka darawalnimada ama gaari kaxaynta haatan waxaa dunida la wareegay qalabka tiknoolajiyada oo ganacsigii iyo suuqyada qabsaday xitaa dawladaha qaar waxay bilaabeen xoojinta xirfadaha la xiriira dhinaca tiknoolajiyada dalka Jarmalka waxay bilowday inay taageerto mashruucan isla markaana waxay doonaysaa qorshahan ku aadan baabuurta si iskooda isku kaxayn kara waxay sheegtay in meesha laga gaaro 2040ka baabuur lagu qiyaasay 3 milyan ay gari doonaan wadooyinka dalka kuwaasoo iskood isku kaxayn doona qodobka labaad dhakhtarnimo waa arrin wareerkeeda leh maadaama ay bukaanadu ay ku tiirsan yihiin dhakhaatiirta kadib saameyn ka dhalatay fayraska corona wuxuu isbedel ku yimi waxyaabaha caafimaadka adduunka waxa la xaqiijiyay in xitaa dhakhaatiirta ay ku adkaatay inay ogaadaan cudurrada qaar taa beddelkeedna lagu ogaaday tiknoolajiyada waxaanay shaqadan halis gelisay qalabka casriga ee caafimaadka qaabilsan sida adeegsiga adeegga la yiraahdo telemedical oo horseedi kara in dhakhtarku uu xaaladaada la socdo adoo jooga meel fog waxay tani dhalin kartaa in laga maarmi karo dhakhaatiirta faraha badan maadaama la adeegsanayo qalab casriga oo tiknoolajiyadu dhalisay kadib saameynta cudurka COVID-19 ama koronaha shaqaalaha caafimaadku waxay safka hore kaga jiraan la tacaalida bukaanada uu ku dhacay COVID-19 sidaa darteed qaarkood waxay halis u galeen inuu ku dhaco cudurkan taasina waxay horseedi kartaa inuu hoos u dhac ku yimaado tirada shaqaalaha caafimaadka dunida inkastoo laga adkaaday cudurka COVID-19 safmarka ee bilaayiinka qof ku dilay dunida haddana lagama adkaanin ama lama hor istaagi karo tiknoolajiyadan saacad mirirba mirirka ka dambaysa sii kobcaysa qodobka saddexaad shaqooyinka la xiriira maamulidda maktabadaha dadku waxay haatan iskaga tageen meelihii buugaagta lagu akhrisan jiray maktabadaha iyo cilmi baarista lagu sameyn jiray wax kasta waxa bedelay dunida casriga ah ee tiknoolajiyada xitaa bariyahan dambe waxa buugaagta laga heli karaa internetka oo qofku ka daalacan karo isagoo gurigiisa jooga wuxuu uga baahan yahay maktabad wuxuu ka dhexeli karaa si fudud mobilkiisa gacanta qaybta afraad maqal hayaha ama hadba sidaad u taqaanid khasnajiga meelihii hore waxaa jiri jiray qof lacagaha ka ururiya xarumaha ganacsiga iyo goobaha kale isagoo ku soo celinaya maqalkii lacagtu soo ururiyay dunidan casrigu waxay horseeday in dadka intooda badan aysan adeegsan lacagaha cadaanka ah ama kaashka gacanta la iskaga dhiibo waxa soo ifbaxday adeegyo casriya oo lacagaha lagu xawisho ama lagala baxo qodobka ugu dambeeya shaqaalaha bangiyada bangiyo badan oo adduunka ku yaala waxay haatan yareeyeen shaqaalaha maadaama adeegyada lacagaha lagu sameeyo adeegyada casriga ama digitalku ay badan yihiin mustaqbalka waxa dhici karta in bangiyada qaarkood ay iska xidhaan xarumahooda maadaama ay adeegyada ku fulin doonaan online
iyagoo gurigooda jooga. Dunida waxaa haatan si weyn loo maalgelinayaa ganacsiga online-ka maadaama adeegyada la xiriira lacagaha la iskugu marin karo hab sahlan. Saaxiib, bilow ilaa dhammaad haddaad nala joogtay aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aad channel-ka soo booqatid, hanaga hilmaami subscribe-ka. sidoo kale like-tu wayna dhiirigelinaysaa, share-tuna waxay noo sahlaysaa inay saaxiibo kale sida adoo kale wanaagsan ay gaadhaan. Comment-tigana kaga soo dhiiba fikirkaaga. mahadsanid.